gudiga qandaraasada qaranka ayay waxay maanta si rasmi ah u shaaciyeen qandaraas cusub oo ah badqabka gawaarida dadweynaha. Waxana qandaraaskan ay cusub ku tartamayay 28 shirkadood oo ka kala socda magaalooyinka gobolada dalka oo idil. munaasibada daahfurka xafladan oo ka qabsoomay hoolka dawladda hoose ee magaalada Buurama, waxana daahfurka shaacinta qandaraaskan ay cusub ka soo qayb galay isla markaana goobjoog ka ahaa badi shirkadaha ku tartamayay qandaraaskani, maamulka heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiin kala duwan, iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka Cabdullaahi Abubakar. Waxana ugu horeyn hadalka iba furay gudoomiyaha gudiga qandaraasada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, isagoona faahfaahin ka bixiyey sida shirkadaha ka kala socda gobolada dalka ay ugu kala tartamayaan qandaraaska badqabka gawaarida dadweynaha. Saako ay tahay bishu 30-kii bishii 3-aad 2019-ka degmada Buurama waxaanu ku furaynaa qandaraaska badqabka gaadiidka dadweynaha. Waxaa ku soo tartamay 28 shirkadood, Maroodi Jeex 12 shirkadood baa ku tartamay, Saaxil 7 shirkadood, Togdheer 5 shirkadood, Sool 2 shirkadood, Awda 2 shirkadood, Sanaag 1 shirkadood. Dhammaan 28 shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalada oo daahfuran oo transparentiya ay gudida qandaraasyada qaranku u ballan qaadi doonto insha allahu tacaala. Dhanka uga iyaguna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka degmada Buurama oo iyagu sanadkani marti gelinaya tartanka ay shirkadahan ay ku tartamayaan qandaraaska badqabka gawaarida. Runtii waxaa noo sharafisay maayirku sheegay gobolkan maanta magaalada madaxdiisii Buurame in lagu qabto arrintan ku saabsan transportationka ama gaadiidka ee qandaraasyaasha bilka maanta halka loogu furayo. Farxad bay tahay runtii maanta in magaalada Buurama caasimada gobolka Awdal in marti la noo yahay oo la doonayo in lagu furo birkan runtii ah baahi jirtay oo quality-ga iyo systemka ay u shaqeynayaan iyo tayadoodii waxaan in la ogaado gaadiidka ay muhiim tahay wasaaraduna hawsha ay ku tallaabsatay ay wanaagsan tahay. Sidoo kalena waxaa tartankani ka dareen celiyey qaar ka mid ah shirkadaha ku tartamayay waxna ay tilmaameen. Waa Ibraahim Cabdillaahi kuna hadlaya codka shirkadda Modern Automotive Technology. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida arrinku u dhacay. Aniga farxad gaar ah ii tahay weliba, waayo waxyaalaha waddankeena ee ka socon jiray wixii aan anigu ku riyoon jiray runtii maanta waa maalin fiican. Waa maalin aan u hambalyeynayo gudiga qandaraasyada wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka ee dalka. Runtii waa maalin waddankeenna aan jeclahay, tallaabo loo qaaday xagga badbaadinta ummadda iyo dhaqaalaha dalka. Laakiin annaga wasaarad ahaan waxa hawshana geliyey waa badbaadada dadka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin waa ogtiin shilalku halkay marayaan, dhibaatooyinka ka dhaca waa ogtiin.